waxa jecelahay inaan barnaamijka heesta ugu horeysay ee aan horta sheekoy waa soo noqonaynaaye ee aan ku furi doono wax la yidhahda heesta necaw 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 taariikh bay ii leedahay. Horta annaga intayada waaweyn heesahan qaadnoo dhan taariikh bay ii leeyihiin, laakiin necawdan anigu markii wiilku ii dhiibay nin leeyahay axmed xaashi oo reer torontaha iskale, marka markuu ii dhiibay dabayshan waxaa saaray axmed xasan dige. Laakiin anigu markaan qaadayay waxay la ahayd taariikhda inayna iigu jirin markiisoo bood markaan 19-kii baan qaaday markaan toronto tagnayba marka. Laakiin heesahayga waxaan jeclahay annagu intayada waaweyn dhacdooyinkan ka sheekeyna wixii heesahan hadda aad maqli doontid oo soo socda kulli taariikhdayda ay ku jiraan. Waaw, maba laga sheekeyn karo. Heestan jecelay bar horta inaan la gaadho codkaaga, inaan dadka qoba jiro sheeka waa isku soo noqonaynaa. Waa tahay heesta necaw ee barnaamijka caawa ku daafurayo oo Nakuruma aan de nasiib u yeelanay. Waxaan jecelahay inaan daawano.